waxaan rabaa inaan bulshada soomaaliyeed u sheego kuwacayigeliyo aan ka codsado inay nagala shaqeeyaan cid walba oo lacag dheeriya ama cid walba oo laaluush weydiisanayda inay diidaan iska celiyaan maaragta annagana aan garab iyo gaashaan u nahay ee nagala shaqeeyaan waa waaxda daddhigista iyo sugnaanta gobolka banaadir waxaa horey u jirtay cabashooyin dadku ay ka muujinayeen howlaha shaqo ee waaxdan cabashada ugu badan ayaa ahayd in dadka looga qaado lacago xad dhaaf ah oo ka baxsan tan sharciga iyadoo dadku aysan ku helaynin waraaqaha dhalashada muddada loogu talagalay hadda xaalku waa uu ka duwan yahay sidii hore oo waxaa jira isbeddel la taaban karo oo la xiriira habka helista waraaqaha dhalashada iyo sugnaanta iyada oo la sameeyey xafiis ka jawaaba cabashada dadweynaha si loogu hortago musuq maasuq kaasi oo dadku ay la soo xiriiri karaan xilli walba مامول كسراء واحدة ضد ديگستاه ايا ديگنين او دراي عيد كستاو او كلو جيالا تاه عبد الرشيد عبد الله السلاد وداد ياري واحدة ضد ديگستاه واحا او السند ان حفيز سناد كاير اي جوغو اي كو قولستين ان ماشا لغا سارو مسوغي واحدا اسلامار كان الهير حفيز عباشو يادا او داد كا اي هي ستو حالا ده دك دقا لوغو اديگا يو حباب جار او لوغ جوابه يو حفيز آد ugu badnaa xafiiska boqolkiiba sagaashan inta badan dugmatida dowlada waxaa lagu daawacayy banaanka lagu daawacay shirkado iyo kooxa isbahaystay oo marata wejiyo badan leh ayaa guryo iyo maratay xafiisyo u samaystay in adeegii dowlada ay ku qabtaan waxaan sameynay dagaal badan oo dhinacyo badan leh oo maragtay ilaahay mahadiis waaan isleenaha weliba adagaalna musuqa ayaan fura unoqonay ayaan sameyna qaadnay dagaalkii aan qaadnay iyo maaratay kooxahaas dagaalkii aanla galnay ilaahay wuxuu suurageliyay inaan maarata meesha ka saarno in dowlada hoose adeegeeda banaanka lagu qabto oo si feega lagu biiyxaa jiro marka waa isleenahay welina sii jira in weli dad marata tiro yara oo kooban ay dadka lacago dheeriya uga qaadayaan weli dugmintiyadaas helitaankooda dalaaleyna waxaan sameynay xafiis cabasho oo ujeedkayga maanta uu yahaba meeshaan usoo fariis xaafiis cabasho oo u gaara iyo tiim aan u carbina u tababarnay oo ka jawaabaya wax kasta oo maaragtay musuqa wax kasta oo laaluusha iyo adeeg guud ahaanba adeega haddii maaragta culays muwaadin kala kulmo xaafiis ou toos usoo waco lambar gaaban oo maaragtay uu yahay tirsigiisu saddex shanaad saddex uu yahay oo toos muwaadinka hadduu usoo waco aga maaragtaylaga jawaabaayo cabashadiisa laga jawaabayo maragtamrtw xoga haayo iyo wixii talooyin haayo xataa nogu soo gudbi karo maxaa l dhihijiray arintaas agaasimo cabdirashiid ayaa sheegay in ay ku guulaysteen in habraaca saxda ah la marsiiyo warqad kasta oo ka baxaysa xarunta isagaoo tilmaamay in la daadijiyay howlaha shaqo ee waaxda dagdegista dowlada hoose ee xamar adeega dhalashadii sugnaanta shan iyo toban doolaraa lagu helaa shan iyo toban doolar muwaadinka khidmo ah uu dhiibaa waajib ku ah taas marku uu dhiibo haduu u baahan yahay wax degdega u baahan yahana lacag shan doolarah oo maaragtay sharciya oo emergencya ayuu ku darayaa oo isla shan iyo tobankii meesha uu mariyey ayadana marayda maantay waxaa jiray oo caqabadaha jiray kamid ahay waxlagu sheegay dalaaleyni iyo kooxo maaragtay iskaashatay oo dadka shacabka soo dhexgaleyda oo leh waxaan iin fududeyneynaa lacag dheeriya dhiiba sa adeega ku heshiin siaadegdeg ugu heshiin taasoo maaragtay bulshadii lagu dhibaateeyo ooma marka qaar gaarto ay maratay caqabada culeysyada nooga imaanay e cabashooyinka imaanay oo ay tahay dadka nooga imaanain qof aanan maaragtay la aragba in xataa ka, u qofka muwaadinka ama waaxdii ka shaqeyn la oqoonin indalaaliina in, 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 marata kala duwan inay waadi usoo shaqtagaasacab u dhban taas meesha uga baxdo oo shacabka iyo anaga au macaamilno oo shacabkii waaxdii ay dad soo kala dhexgelin baahidaas inay jirtay oo ah qofka inuu degdeg haduu rabo inuu wax ku helo hadi uu waayo meel u raadiyo wado walba uu ku raadi karo ku helaya taasa marka waxaan dareen ina musuq sababed waxaan sameyna marka in xafiis u gooniya oo la yiraahdo emergency la yiraahdo ayaan maaragtay aan u sameynay taasoo marata muddooyinkan soo socda mar uu ka hadlayay dadka ku sugan dibadaha ee ubaahan waraaqaha dhalashada ayuu sheegay in loo diyaariyay habraac loogu talagalay in ay maraan waxaan samaynay habraacyo iyo shuruucyo iyo qaab loo maro tusaale qofka foom amarkii qofki uusoo dalbaday adeegii waxaa loo diraa foomaa loo diraa foomkaas xogta kusoo buuxinaa kadibhuruudwakamid in la wici doono oo mraaqiiji doonjiritaankiiqofka meesa joogowdmitmrqofbafiis imdmarak helidoonafi hirgeli da lambarkaagaa dsoo wat shuruudiii qofka muwaadinka ubaahaya barbulshaa lenahaylagusoo gudbikaraa lguna sheegi karaa ugu dambeyn agaasimaha waaxda daddegista ayaa tilmaamay in ay ka go-an tahay in bulshada ay ugu adeegaan sida ugu wanaagsan oo ka madax bannaan cabasho ciddii cabasho qabtana loo sameeyey xafiis wax ka qabta cabashadeeda siddah furan zakariya axmed muuse t v-ga shabeelleh muqdisho